madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi taariikhda uu sida gaarka ah ugu faano ayaa ka mid ah inuu qayb ka ahaa halgankii dib loogu dhiciyay dowladnimada Soomaaliland ee SNM hormoodka ka ahayd iyo in muddadii ay Soomaaliland jirtay ba aanu dhinacna u dhaafin oo uu qayb ka ahaa dhismaheeda. Lix sannadood oo Muuse Bihi hogaaminayay kadib, hadda Soomaaliland waa 20 jir, waxaana guud ahaanba meesha ka baxday lixda jecladii iyo wanaagii Soomaaliland ee uu sida gaarka ah ugu faani jiray. muddada uu talada hayeyna waxaa dibadda u soo baxay khiyaamooyin culus oo lafjab ku ah qaranimadii ay ummadda Soomaaliland ku xoog iyo xoolaba beeshay muddada rubuc qarniga ka badan. caqabadaha ay Soomaaliland ka wajahday hogaaminta Muuse Bihi waxaa saldhig u ah in talada gacanta u gashay ay dibadda u soo saartay qofka rasmiga ah ee uu yahay madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland. eedeymaha xamar ku xiriirinayay siyaasiyiin ay ishayaan waxa ay ka mid ahayd jaranjarooyinka uu Muuse Bihi u soo maray inuu gaadho kursiga dalka ugu sarreeya. haddaba waxa ayna hor timid hogaaminta dhabta ah ee Muuse Bihi, waayuhuna waxa uu indhaha shacabka hor keenay xaqiiqo dhaad oo salka ku haysa xaraashka uu waqtigu fashiliyey ee madaxweynaha shanaadla maaganaa Soomaaliland. siyaasiyiinta midabada badan ee kolba qaab iskugu muujiyay shacabka ayaanu hadda Muuse Bihi calanka u sidaa, iyadoo bulshada Soomaaliland ay xaadir u tahay inuu xamar uga dhow yahay kuwii uu la xidhiidhin jiray. siyaasiyiinta ay xafiiltamaan ee uu ku shaambadin jiray inay xidhiidh la leeyihiin xamar ayaanu waqtigu u kala markhaati furay. qaarkood ilaa maanta waxa ay isaga ka hor joogaan xaraashka uu Soomaaliland la damcay ee uu Muqdisho kula gorgortamaya baayacaddii kasoo bilaabatay shirkii Addis Ababa ee 11 Febraayo sanadkii 2020. xogta uu shacabka Soomaaliland la wadaagay ra-iisul wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed waxay markhaati u noqotay siyaasiyiin miisaan kule Soomaaliland, kuwaas oo bannaanka soo dhigay qorshihii uu Muuse Bihi ku xaraashayay Soomaaliland waqtiyadii uu ka qayb galayay shirarkii Addis Ababa iyo Jabuuti ee kulamada gaarka ahna uu kula qaatay dhiggiisii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. xuskii 26-kii Juun ee sanadkii 2020 lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaanu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka cadeeyey in Muuse Bihi ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha midnimada, isagoo sheegay in kulankii Addis Ababa uu soo dhaweeyey midnimo mar kale dhex martay Muqdisho iyo Hargeysa. waa bilownay inaan raadino midnimo oo aan ka raadino walaalaheen Soomaaliland, aan ka raadino mid aan ka shaqaynaynay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah. walaalkay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi waa Soomaaliya wuu arkayaa in Soomaaliland aysan horu socon karin, annaguna aan horu socon karin intaan kala maqannahay. waa arkaa geesinimadooda kartaaatahay waa bilaabay. waxaan rajaynayaa insha allah hadduu la yiraahdo inaan xoojino. siyaasiyiin miisaan leh oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaana si weyn bulshada ugu baraarujiyay khatarta ay Soomaaliland ka wajahayso shirkii ka dhacay Itoobiya. cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirda ayaana si cad u soo bandhigay natiijada laga dhaxlay shirkii Soomaaliland khatarta ku ahaa ee uu Muuse Bihi Cabdi Sabo kaga qayb galay. aniga waxay igu naxdin badnayd lixdii iyo barhkii baa laygu soo dhufto madaxweynaha idin doonaya. waa unusual. meeshii baanu nimi telefoonkii baanu ag fadhinaa wasiir iyo Muuse telefoonkii waxa soo socda abi iyo Farmaajo. simple as that. telefoon muu qabsaday madaxweyne waanu soo soconaa, argiisaanu soo soconaa. waa disaster. toban cisho kadib kulankii uu Muuse Bihi Cabdi Sabo kula yeeshay Farmaajo oo ku beegnayd 12-kii bishii Februari 2020 ayuu guddoomiyaha xisbiga Wacid Faysal Cali Waraabe waxa uu bannaanka soo dhigay khiyaamadii qaran ee uu Muuse Bihi ku kacay, isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay sida uu madaxweynaha shanaad ugu baayactamay qadiyadii bulshada Soomaaliland ku tabcaysay muddada dheer. sideedii boqol milyan baa loo sheegay adaydi sheegaya waa ka hangalaysay 45 mirir ayuu dalkii Soomaaliland ku xaraashay. 45 mirir qol ay wada joogeen. maxaa sababay markaas madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya farxaddii wuxuu u tagay wadanka Imaaraadka, wuxuu yidhi Soomaaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. waxay ka codsadeen inuu Farmaajo bixiyo oo keliya magaalada Saaye raali gelin, kabacdina alloore Hargeysa la geyn alloore waa iibsannahay. horta wuxuu sameeyey khiyaanada cud ma uu sameeyey. hadday maanta jirto golayaal iyo shacbina dee umay suurto gasheen. waa ninkaa aan markii loo yeedhay oran maxay igu yeedhisaan. waa ninkaa markii uu soo noqday ummadda uu warramin waxay ku wada hadleen. maxamed cabdilaahi ciise
agaasimii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa isaguna dhawaan soo bandhigay heshiiskii khiyaamada qaran ahaa ee Muuse Biixi Cabdi sabab ku soo qaatay in midnimadii oo jumlad ah oo isku duuban ayuu Muuse Biixi qaatay oo madaxweyne farmaajo Itoobiya qola shiray bareen ministarka Itoobiya isagu xadidaya arrinkaasi in muddadaasi Muuse xajada laga qabay ahayd in uu midnimadiiba Muuse qaato oo madaxweynenimadii ku wareego oo hal mar laga wada shaqeeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga wadana cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ayaa isaguna waqtigaasi dhankiisa cadeeyay khiyaamada qaran ee uu ku kacay madaxweynaha shanaad waxaad ogeydeen in muuse isagoo khiyaamooyinkii iyo dabinadii aan naftiisa dhaafsiisnayn hirgelintooda waxaa maanta taladiisii guracnayd ee keligii ahayd uu dalka ku hogaaminaya keentay inuu ku rido somalilan god madow oo aanay weligeed ka soo waaqsan isla markaana ina dhaxal siisa guuldarro iyo khasaara tacab khasaar weyn waxaa muuqata inuu mijixaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda somalilan oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed marka mas-uuliyiintani markhaati u noqdeen xogtii uu bannaanka soo dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya maadi maxamed guuleed waxaa cid kasta sida dharaarta ugu cad inaanay sabab la'aan ku iman raaligelinta uu eges madaxweyne farmaajo ka bixiyey dhibaatadii ay shacabka somalilan ka tirsanayeen dowladdii soomaaliya ee uu siyaad barre hogaamin jiray iyo qorshihii uu doonayay inuu hargeysa kaga soo dego isaga oo la socda ra-iisul wasaaraha Itoobiya sidoo kale dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in ficilada guracan ee qiimo ridaya somalilanta ay shacabku ku xoog iyo xoolaba beeleen iyo sida hogaaminta Muuse Biixi ay waqtigan ugu xoogsiibatay mid ka dhan ah qadiyadii la dhisayay muddada 30 sano ka badan in ay salka ku hayaan fulinta heshiiskii khiyaamada qaran ee Addis Ababa ku soo galay qaabka uu Muuse Biixi u hogaaminayay somalilan oo guud ahaanba aan maslaxad u ahayn in qarankani sii jiro ficilada uu ku kacay ee dhulka la galay sumcaddii somalilan iyo sida joogtada ah ee uu uga shaqaynayay in shacabka somalilan ka niyad jabaan dowladnimadii ay 20 sano kasoo shaqaynayeen waxay caddeyn buuxda u noqonaysaa inay dhab tahay xogta sheegaysa in madaxweynaha somalilan uu dhigiisii hore ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo uu ku wargeliyey waqti ay taleefanka ka wada hadleen in midnimada soomaaliya muhiim tahay oo aan la kala maarmaynin shacabka somalilan ee qadiyadooda ilaashanayana oo ku sheegay dad wax ma garata maangaaba oo uu rabay in xal loo helo sida uu bulshada soo gaarsiiyey mahdi maxamed guuleed oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya oo sheegay inuu goobjoog u ahaa wadahadalkii khadka taleefanka ku dhex maray farmaajo iyo Muuse Biixi marka la eego habdhaqanka guracan ee Muuse Biixi ilaa hadda ku socdo oo aan u fiicnayn mustaqbalka somalilan heshiiska khiyaamada qaran ah ee uu Addis Ababa ku soo galay iyo sida uu caqabada ugu yahay amniga iyo dimuqraadiyadda ma kula tahay in cadowga ugu weyn ee ay hadda somalilan leedahay inuu yahay madaxweynaha shanaad mudane Muuse Biixi Cabdi